maanta oo ay bisha tahay 12 bishii October waxaan isugu nimay in aynu anagoo ku dida ganacsatada iyo culimada ee u xil saaran qaadan ururinta suuqii ka dhacay dabkii wajale inaynu dadka walaalaheena baaqi gaarsiino oo aan u sheegno in ay ku soo wixii ay geysanayaan ee culimadu ay ka hadashay qofka maareynta sadaqada oo inay kooda ku soo hagaajiyaan dabku sidaa la sheegay waa inagu soo noqnooday dabkii Hargeysa si wanaagsan baa uga qayb qaadateen dadkii Hargeysa ku cayrooday qaar ka mid dadkan jooga wajalan dadkii Hargeysa bay ka mid yihiin marka waxaanu leenahay dhibta dadka walaalaheena hayse labadii dhinacba ku waxyeelloobay aan maanta isagoo meherad haysta aan maantana waxba haynin waxaanu leenahay walaalayaal sadaqa idin tahay ubadka idin hagaajinaysaa adduunka idin hagaajinaysaa waa walaalkaayo maanta wax haystay oo shalay wax haystay oo maantana waxba haysan marka waxaanu leenahay maadaama guddida aanu nahay oo xil saaran inaanu ugu soo hagaajisaan inaanu wixii cuddiidii timaadana u dhigan nuglaataan qof walibana uu ka qayb qaataabaanu gudayo dabeed ba ayaanu fariinta u faraynaa waxaa kale aanu u ducaynaa dadkii maalintii dhaweyd baaq baa la sameeyey intii ku yabooday dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ay ka mid ahaayeen iyo ganacsatadii waaweyneedba waxaanu leenahay ilaahay khayr badan ha idin siiyo inta kalena waxaanu leenahay walaalayaal ka qayb qaata si aynu isugu gurbano aynu isku tashano waxaynu isku waaninaynaa walaalayaal iskuna baraarujinaynaa in la caawiyo walaalaheennii aafada samaawiga ee ku dhacday reer wajaale ee hantidu ay ka gubatay waana xaq aynu isku leenahay qofka muslimka ah ee walaalkaaya naf iyo maal markay wax soo gaadhaan in la isgarab taago oo la caawiyo qaacida ilaahay uu noo dhigo waxa uu watacaawanu cala albirri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan samafaliya alla ka cabsi isu kaashada nebiguna saas u ahaa sala allahu calayhi wasalam cidda wax ku dhacaa in loo gurmado masaajidka xataa dhexdiisa looga gurmado ayuu ummadda ku abaabulayay markaa qof waliba wixii uu karo dabad iyo gudo inaynu isku darno ayaa inagu waajiba oo aynu ka farxino sidii kuwii horeba bacadlayaashii horeba aynu u caawinay ilaahayna saasuu maalkeenna balaayada uga duwayaa oo sadaqada uu inoogu barakaynayaa xidhiirkeenna walaaltinimona saasuu ku wanaagsanaanayaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin alla subxaana wa tacaala ayaa mahadleh waxaan halkan u taaganahay maanta inaanu kula hadalno fariin iyo baaq u dirno dadka muxsiniinta ah walaalaahay meelka siiyey hadday joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inay ka qayb qaataan taakulaynta walaalihii dabku hantidoodii iyo xoolahoogii khasaaraha u gaadhsiiyey magaalada wajaale bishii sagaalaad gudaheegii sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta ah sabanfalka ah hadday joogaan gudaha somalilan iyo hadday dibadda joogaanba meel kastoy naga maqlayaan oo naga dhegaystaan inay isberber taagaan walaalaha khasaaro yurta soo gaadhay sidoo kale ay u dhaga nuglaadaan oo ay gacmaha u fududeeyaan guddida ku hawlan taakulaynta ururintooda iyo walaalaha markaa gaadhsiintoodaba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay inaan xooluhu ayna hoos u dhicin sadaqa laga bixiyo maa naqasa maalu min sadaqa nebi suu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dhammaan waxaynu ogsoonnahay xoolahoo la bixiyo oo meli loogu talagalay lagu bixiyo inay tahay sadaqa jaariya weligeed aan dhammaanaynin maalintii adkaato ee culus tahay ee qiyaamaha la soo xashriyo inuu qofku uu soo istaagayo u hadhaysanayo xoolihiisii iyo maalkiisii kulankan halkaanu ku qabannay sidaa uu sheekh ciise tilmaamay waxaanu uga jeednaa inaanu ugu baaqno walaalaha muslimiinta ah ee muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan taakulada iyo tabaruca loo fidinayo walaalaha ku tabaaloobay suuqii wajaale ee dhibaatadu ka dhacday arrintaas inagu soo noqnoqotay oo wajaale hadda ugu dambeeyey saa ogsoon tihiin dhib weyn baa ka dhacay dad baa ku barakacay guryaha ku guubtay hanti badan baa ku dhuntay waxay inoo dhaqan ahayd innagoo madahaan inaynu iscaawino in loosu gurmado runtii gurmad fiican oo qiimo badanna dadku way sameeyeen maantana waa looga fadhiyaa dad islaama baynu nahay ilaahay subxaana wa diinta wuxuu inoo faray inaan iscaawino tacaawunu cala albirri wataqwa sidaa darteed walaalayaal waxaanu idinku adkaynaynaa oo idinku baaqaynaa inaa khayrka ka qayb qaadataan meel kastoo aad joogtaan gudaya dibadba wax yar iyo wax weynba waxyaalayaal wixii lasoo taraaba maanta waxbay tarayaan sida ay soo sheegeen culimada iyo ganacsatadu
oo kamida gudida gurmadka suuqa gubtay wajale waxaan anigu la raacinaya een maalku waa imtixaan qofka maalka Ilaahay baale qofka haya waa imtixaan yahay qofka aan hayna waa imtixaan yahay oo isagii buu doonayaa marka si Ilaahay subhanahu wa ta'ala aanu kaaga dhigin kuwa ku imtixaan inay wax doonayaan maxaan ku leeyahay iyagoo shalay hanti haystay oo guri haystay oo maal haystay maanta aan gurina haynin hantina haynin qadana haynin quraacna haynin si Ilaahay subhanahu wa ta'ala kuwa aanu kaaga dhigin waxa ku u dawaa inaad sadaqad baxsato inaad maxaan ku leeyahay dayarta caruurta leh ee waayeelka leh ee dadka ma garanaysa xanuunsanaya leh ee wixii yaraayay ka gubteen aad ugu deeqdo bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin